waxaad iga warantaa soomaalidu fanka iyo suugaanta way isku wanaagsan yihiin. SNM iyo fanku sidee isku haay? Wallaahi horta dagaalka fanku qayb buu ka ahaa oo isagoon halganka hubaysanay u bilaabmay. Dee raggii bilaabay Hetraawi iyo Qaasin oo kale iyo Gaariye iyo maxaan ku idhaahdaa raggii noocaah way sii bilaabeenba. Maxamed Muuge iyo way sii bilaabeen. Markii dambe xaggaa la tegeyna kamay daalin way wadeen, oo ama radio halkan ha noqoto ama meelaha wuftiyada marka laysugu yimaado ha noqoto way badnayd. Laakiin waxaa jiray waxyaabo heese yaryar aan isku maaweelin jiray marka xeryaha la joogo. Heesaha waxaan ka xasuustaa hees la odhan jiray dadiyo hubka qaata hulciya cadowgiin, dadiyo hubka qaata hulciya cadowgiina hiilkii aad rabtaana Allah ka heshaane, waryaa hanti dhowri hashaad dhaqanayso haddaad u haweynta ragbaa kugu haysta. Yaa noocaas taas mid bay ahayd. Waxaan kaloo xasuustaa hees kaloo ay koox Sahra Halganiyo ay ka qayb qaateen oo uu qaadi jiray Allah yarxame fanaankii weynaa Maxamed Yuusuf Cabdi. Markaa iyana waxay ahayd dharaar walba waayaheeda, dharaar walba waayaheeda, Ilaahay dhisaa yaqaana, maxaa nin xumaan dhitaystay dhoobada afka lagaaga jiiday, dhallaankeeniyo caruurta waraabo ku dhowran mayno. Yaa dhulkayga dhulkayga inaan u dhinto, inaan dhacsado u dhinto ayaan ku dhaartay. Taasina mid bay ahayd. Waxaa jirtay hees kale oo uu qaadi jiray ninka la yidhaahdo Xasan Kamal leh, waa inaga xasuusto weeye. Yaa ha si fiican Xasan Kamal leh heesta uu qaadi jiray ayana waxay ahayd dhulkooda u halgamaya dhaawacyadii wadaniga, dhulkooda u halgabaya dhaawacyadii wadaniga, dhaxalkii dhiigiinu waa dahab, dhaxalkiinu waa guul. Yaa dhakhaatiir mujaahida dhiiranoo lafaha kabaa dhinaciina taagano walle walle wadeeca uma dhimataan, heese noocaas oo badanoo noocaas intaan kasii xasuusto ayaa jiray.